السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دمان وإسلام أصحابتنا Soomaalida meel walba adduunka ay ka joogtaan waa ninkii ahaa Ali ya live from Indonesia. Maanta waxaan rabaa halkan inaan jawaab aan ka bixiyo iyo faahfaahin dad badan oo asxaabteena ay waxaan soo weydiiyay inay nolosha Indonesia xagga waxbarashada. Marka waxaan rabaa insha Allah live inaan maanta aan ka soo jeediyo misaan aan u sheego one by one adigu nolosha xagga waxbarashada ee dalka Indonesia. Wadanka Indonesia siiba magaalada aan joogno maanta oo la yiraahdo Jakarta waa magaalada ugu badan jaamacadaha Indonesia ay ku yaaleen. Wadankan jaamacadiisu aad iyo aad ay u badan yihiin. waxaa leeyihiin nooc walba beeraha, technology, ya engineering wax walba ay leeyihiin. Marka haddii aad rabto inaad waxbarasho u soo ciyaalkaada halkan aad iyo aad ay ugu faa'iideyaan noloshana aad ay u jabantahay xagga qiimaha. xagga nolosha ardada guryaha iyaga ayaa kireysta waxay ku helayaan qol adiga ilaa $100 qolkii oo macaan air conditionkiisa la waa $100 way ku filan tahay. cuntadana ilaa $150 way ku filan tahay. marka waa xagga cuntada ardada. marka jaamacadda fiiga lagu galo waxyaabaasna ayaduna insha Allah 10 kana ay soo fahmi doonaa jaamacad kasta sida ay u kala waaweyn yihiin ayay u kala qiimo badan yihiin. marka insha Allah dad badan oo saxaabtana ay soo weydiiyay marka xagga Soomaali badan halkan waxbarashada ka dhigata ma jirto ilaa waxaan u leeyahay ilaa 5 qof 6 qof ma gaarayaan. intooda badan waxay aadeen oo loo qaaday Europe iyo Mareykan. marka Soomaalidu halkan aad iyo aad ay ugu yartahay dad qaxootiga iska tirtiray baa halkan jooga. marka noloshu aad iyo aad ay u jabantahay xagga cuntada, xagga guryaha, waxbarashaduna waa waxbarasho heer sare ah. wadankan Indonesia wax walba iyaga ayaa sameeysta ya oo gacanteeda ku sameeya xaq wax walba oo markayso waa wadamada waxa ku jira ugu horeeya xagga wax soo saarka dhan walba xagga noqota cunto technology ya wax walba. marka haddii aad doonayso waxbarashada inaad u soo ciyaalkeedu insha Allah jaamacadu way kala qeer sareeyaan kuwa sareeyo iyo kuwa dhexaad iyo kuwa hoose labadu way leeyihiin. kuwa dawladdu ay leedahay kuwa private way leeyihiin. qiimahooduna wuu kala duwan yahay. haddii aad u baahan tahay insha Allah waxaan nagala soo xiriiri kartaa barteena aan ku leenahay Facebook oo aan ku reebnay numberkayga WhatsApp-ka. markii haddii aad rabto inaad carar u soo dirto halkan sida carruurta halka ay ku yimaadeen waxa weeye waxa mas'uul ka noqonaya jaamacadda u soo diraan waraaqooda jaamacadda loo geenaya iyaga wax walba ka soo dhameynaya migration waxa dham iyagoo sharciyeysan oo dad wada sharcigooda ay wadanka soo imaanay. kadibna jaamacaddu way markay soo dhaweyso guryaha iyaga kireysanay guryuhu meel walba ku yaaleen. magaalada aan joogo waxa la yiraahdaa Jakarta Indonesia waxay ku taalaa Central Java 9 hours by train ayuu jirta caasimadda Jakarta. waa magaalada number 1 waxbarashada jaamacadaha Indonesia 80% waxay ku yaaleen magaalada. dadka magaaladan ku nool waa 50% waa arday inta kalena waa dadka localka. magaaladan waxa kale ku duwan tahay waa magaalo aad iyo aad dalxiiska ugu wanaagsan badooyin badan baa ku hareeraysan. waa magaalada Indonesia labaad oo xagga dalxiiska marka laga reebo Bali oo dadka cadaan kaliya ay aadaan. localku waxay jecel yihiin halkan waayo majority halkan waa 100% waa Islaam. magaaladan waxaana xukuman nin Suudaan ah ayaa xukumay dawladda Indonesia ma xukunto inkastoo xafiisay ku leedahay. haddii aad u baahan tahay wax macluumaad oo dheer insha Allah oo ku saabsan xagga waxbarashada carruurta in halkan u soo dirto ama aad dejiso u soo guurto halka degto waa nala soo xiriiri karaysaa macluumaad sax ah oo tafatiran aan ku siinayna insha Allah. haddii aad rabto in halkan u soo guurto carruurta halkan keento iyagana waa sidoo kale dadka baasaboorada Mareykanka, Europe iyo Canada wato aad iyo aad bay degaankooda halkan wax dhibaato ma leh. oo baasaboorka Mareykanka, Europe fiisada waxa laga dhufanayaa airport fiiso soo qaadanaysa. carruurtaada marka ritaalka inaad degtana guryaha waxa lagu kareeyaa barsanad halkii sano ilaa 2500 guri ee kadooshi ku jiro ku go'an 4 qol 2 musqulood baabuurkaada gasho karto ayay leeyihiin. haddii aad u baahan tahay qof kaliya tahayna ama 2 qof tahayna apartment ay helaysaa 150 ayay kugu filan kirada bishi. marka wixii macluumaad u baahan tahay waxaan kugu reebinaa numberkeena barteena Facebook-ka ama waxa message noogu reebi kartaa barteena YouTube. Please subscribe Ali Family Jogja.
علي فاميلي إندونيسيا علي فاميلي إندونيسيا سبسكرايب and like أنا ديرجله وحي معلومات أقول بعنتهاي إندونيسيا دول بهان نقطة وهي سوبينا مرة وهي سوبينا موضوع حق نعسية حق وحبرشة حق النورشة حق محوا إكسبورت إمبورتيا أي نوع وحول أو بهان تيشولا حق نعسية ودن بديسة وحول بيسانو هل كان عندنا إلا مدة لحسنا لكن إندونيسيا اللي بعيالها هل كان يقول لطي محوا الحمد لله وحنا قلنا عنتوينك من كذا عربتا سوماليدا الحمد لله وكتها جرني وأنا كوب كفاعني الحمد لله إن شاء الله شغالة إيجا شقية مقايضة دور مقايضة إيجا فرن شغالة إيجا شقية الحمد لله آدي أيام معها نيوم هاي السيدة تاجرة أنا هدم تاجي بليز دون أنا جاي لو سبسكرايب يا لايك so next video سيدة إن شاء الله أقول صوتها إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.